قيبت الزدحالة معلومات كأنه قصة ديارني دقمنا عودة غيان ما انتوا حانكو قضاء ديقينا لما قيبوضو كلا اه قيبتكو بعد او اه ايربورك ايمن كلا قوضو دقمنا عودة دسمين سنة لوقو دجلو وان سيدي حقية سمرية اه وقيبتكو بعد قيبت لبدا انكو ايقين معلومات كأيو حان ايانا كاميدا ونقصو قضانا اينا وحبر الشرطو سيداتا هي دقمنا عودة كترتو وحل الشاقة ايم بضان ان دقمنا عودة كترتو وحبر الشرطو طيالي هركي مرايسا ما هي تعب برشة كده تعود سداسة طهي وقفت لبلا برامج كأنه كي يبدو إنه أنا كبلونا مركو ورا صور كجود إيربورك دقيمة عودة قيم إمكان لوجود شلو بسمه يسي هيرجلين تإيربورك هسي يا سكا قيب غاطي أنت اللي وجي هاي إيربورك أنا يا واحد عنده كويس لما كان عند راسك سقاطي هاد أي سي آر سي وكم ده هذا كول قال وجود هذاك الصومالية عن مدونك وجودنا بيلوجود شلو سيد لو هيرجلين إيربورك أنا وين كلا شجعني يا جب جبو بس ذاتك إنجنيير هذا أو كحلير لسيد إيربور هذا يا عند راسنا نوع أنا يا واحد شجعني ووي وسن جوين كو يلبا بس هو دمي شقوين فربدان اسلام كان او باهن يا قرش فربدان ايدو سدو كلنا مامولك علماء الدين كان رسولنا والجماعه وانت بدان اقون ان ولهين هاوش نوعا او باهن انجينيرينتا اي وليبا قابكا ددك يقانا او كخيلير ديسد يا قباشده ايربرودا وسن كو يلبا جوجين هدا سؤاش اسويدينتا او باهن يا واحد تاي واي عيد لغا سوغيو ان اي ايربور كان انجينيرسا اما اوغاتو ان هاوش سو دماتا اما اي سدماني وا سؤال تاغن وحان لغا سوغيا qurbo joogta kasoo jeeda dalka dibadiisa ee aqoonyahanada iyo waliba dadka ku xeeldheer hawlaha noocan oo kale ay u dhisha deegaanka waxa sidoo kale airport-kan maanta aanu ku soo qadaynaa filimaan dhowr ah waanu ku soo bandhigi doonaa qaybo kala gidsan iyo sawirkiisa guud oo buuxa waxaan halkaas qudbada kasoo jeedin doonaa masuuliyiin ka tirsan maamulka culimada diinka aanu sanad wada jamaaca waxaan airport-kan iminka loo sameeyay guddi ka kooban 12 xubnood isugu jira rag iyo dumar ayaa loogu talagalay inay ka warqabaan ama ay la socdaan hawlaha airport-ka inkastoo ayaga laftirkoodu aysan aqoon buuxda u lahayn muqaalka sawirkan arkaysan dadkan dhaafay kumanaanka qof ee bulshada raac awdaqa ayaa waxay u yimaadeen in ay aragti buuxda ka helaan airport-ka iyo sidoo kale halkaas laga soo jeediyay qodobada kala gidsan waxaana dadkani isugu yareen markaan soo banaanbixiyay qayb ka tirsan maamulka culimada adduunka la soo wada jamaaca si loo ogaado xaaladda airport-ka iyo meesha ay marayso dadka shacabka iyo masuuliyiinta iyo weliba maamulka iyo dhaqaatiirta degmada iyo dadka aqoonyahanada ayaa markaasi waxa ay ka soo jeediyeen qodobada kala gidsan iyagoo ka hadlaya dareenka dhabta ah iyo weliba xaaladda airport-ka meesha ay marayso adoo waa kuwan qodobadii masuuliyiinta iyo waliba shacabka ku nool degmada Cawdo oo iyagu markaasi ka hadlaya xaaladda airport-ka dhameystiran ayaashii iyo dadkii loo reeyay iyo ragga kale oo deegaanka ayaa hadalka dhameeyay waxaan rabaa inaan halkan kala hadalo dadka qurbaha jooga oo nu u sheegno runtii waxa weyn ayaa halkan yaala airport-ku runtii waa airport aad iyo aad u fiican waxaan ka xumahay inaysan haddana la joogin nimankii technician-ka ahaa oo airport-ka gacanta ku hayay oo haddii ay warbixinta dhiibi lahaayeen la ogaan lahaa airport-ka inuu noqon karo airport caalami ah waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadkii runtii gacanta ka geystay shaqo fiican ba halkan ka socota wax badan buuna airport-ku runtii horumar uu ka qayb qaadan karaa deegaanka waana tallaabadii ugu horreysay oo runtii si fiican u qabsoonta oo deegaanka ka qabsoonta airport-ku hadduu hagaago runtii wax badan ba hagaagi doona oo ganacsiga iyo horumarka iyo nolosha bulshada oo dhan ba isbedeli doonta haddii airport-ka la helo waxaa hubaala in diyaarado toos uga dhoofa halkan oo dubay taga nairobi taga dalka gudihiisa raadiyada ka jiro local flightska in la helo in bulshada laftigeeda dhaqaalo badan deegaanku soo gelayo hay-aduhu inay soo degayaan inay nolosha dadka xataa ay sida hadda u adag tahay kasii fudaanayso marka waxaan aad iyo aad halkan runtii ka codsanaynaa communityga diyasporaha ee qurbaha ku nool inay runtii qayb laxaada ka jeesadaan meeshan dhaqaale ay ku bixiyaan dhaqaalahaasoo dhinacna horumar bulshada usoo jiidi kara dhinacna runtii ah mid maaragtay ajri axsanaad oo dad badan oo ama xanuusan ama xujay fara badan ama dad badan oo ganacsata ah oo shaqe abuur keeni kara dad badan oo dhalinyaro oo shaqa la-aan magaalada u qayso dad badan oo meesha hadda aan taaganahay inaan ay tahay meeshii gargaarka abaarta aan dadka ka dhoofin jirnay oo nin kasta oo waaye aragoo cawdaq hadda jooga uu xasuusan karo 22,000 qof aan ka dhoofinay haddana maanta in dal iyo deegaan aan lahayn laami oo aan lahayn mataqaana airport oo aan lahayn deked waxa weeye nolol ma taallo waa meel jasiira oo go'doon ah sidaa awgeed nin walba waa isku tashaday khayrunaasi anfacahum lin
الناس بي النبي عليه الصلاة والسلام دادك وحا وخير بضان ميتكي دادك أنفع ومدى سو أنفع سيايا أنفع ويشو مقارد ويشو ومدى دن ويشو قرانك سوديسا دادكي نبنانك جوغو إيرادا دادك أنا وحمد kaafsanayna qoladii aan wax qabanayna la ogaada adinkii ayaga soo dadaala soo dhisa garoonka ka soo qayb gaarta dadka jaaliyadaha banaanka jooga waa qayb qaataan magaalooyinka idan dhisan adinka jaalidiina u dhalatay magaaladan magaaladiina iyo dadkiina xaydaan dad waxaanad xoolihiina u leexisan dad kale iyo dadii la meelo daran baad la aadaan soo dhisa magaaladiina soo dadkiina xayda ka daay amaana oo garab qabta baanu idin leenahay anfacana sida dadka ugu khayr badnaataan wasalaamu calaykum waxay u muujinaysaa farxad aad u ballaaran gabdhaha Soomaaliyeed ee taagan halkan odayaasha culimaadiinka dadka qurba joogta ah oo taagan taqaatiirta dadka oo dhan dhalinyarada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta hawsha halka ka socota waxayna noqon doontaa baal dahab ka geli doontaa horumarka gobolka Galgaduud gaar ahaan magaalooyinka Caabud dhinaca waxbarashada biyaha nolosha dhinac kasto nolosha inay wax ka bedesho waxaan rabaa inaan u dhiibo mikrofoonka walaalkii Cabdirisaaq Dr. Cabdirisaaq Hadiya Hospital Dr. inuu wax yar ka yiraahdo hadalkuna waa iska gaaban yahay thank you very much hasa haatee dadka halkaan degan haddii ayuu wax fahmay waxa gartay aad baan ugu faraxsanahay airportkan ee bulshada qayidka ah iyo hay'ado international ayaa iska kaashanaya waxaan filaynaa hadii alla idmo sida ugu dhaxsaha badan inuu u hawlgalo adduunka dhan ugu hawlgalo waaga sayad degmada Caabud waa ay maanta isugu soo baxday bulshadii ku dhaqnay degmada Caabud waa ayagoo shucuurtooda iyo jacaylka iyo helowga ay u qabaan airport inay yeelato degmadan muujinahaya ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala ayagoo diyaar u ah muujinahayana airportkan inuu qabsoomo waxa qabadkiisana diyaar u ah maal hadday noqoto xoog hadday noqoto taageero hadday noqoto intaba waxa idin muuqda waa shacabkii hooyooyinkii dhalinyaradii ardadii odayaashii culimaadiinkii maamulka ahlu sunna wal jamaaca degmada Caabud waaq dhammaantood ayagoo iska kaashanahaya sidii uu u taam noqon lahaa airportkan degmada Caabud waaq ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala maadaama ummadeennu ay fahantay inay wax qabsadaan deegaankooda wax u qabtaan dadkoodana wax u qabtaan waxaana insha allahu tacaala dadku fikirkooda qof walba uu soo gudbin doonaa bismillaahir raxmaanir raxiim meesha aan taaganahay waa garoon Caabud waaq loogu talagalay waxaan ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ayaa u sheegaynaa qof dibad jira iyo qof dalka joogaba waanu loo noolaynayaa dalka Soomaaliyeed qaas ahaan gobolka Galgaduud waa isku xiran yihiin mudug Galgaduud Hiiraan inta dadkoodu waa meel ay iyagoo dhan ka wada anbaqaadi karaan hadday xusay tahay hadday jiro tahay hadday kasoo dhagaan tahay isha hadday ganacsi tahay meeshaas aan taagannahay wuxuu yidhi wixii rag aqbalo wixii rag u kaco rabbina aqbalo waan rumoobaan haddii loo istaago in yarbay ku dhammaanayaan waxaana codsanaynaa jaariyadaha dibadda dadka xoolaha leh dadka degaamada tan degan intaba garoonkaas saddex bilood inuusan ku dhaafin dago garoon caalami ah oo ummaddu dayuuradaha waaweynu ka soo degaan xujayda inaad ka imaanaysaan hawdka rifeeska iyo midda waddankan joogtaaba transport dheer iyo dib badan iyo guryaha ay ku sii sugaan intaasaa ku wada dhacda waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa dadka dantiisu Caabud waaq taal ka codsanaynaa hadduu xoolo leeyahay oo miliga degan yahay iyo hadduu dibadda jiro in garoonka loo istaago baan yaan codsanaynaa
قرني مظهره بالشوي فدي الظهر هيك نقو بالشوي قرني مظهره بالشوي فدي الظهر هيك نقو بالشوي وقفت هران سنة ودنتادنا حقر كدا حقر كدا دنتادنا هل قبض هنا سنة تنتادنا حقر كدا حقر كدا تنتادنا هيقا قلي هر مركات المانتا حقا شي يكوير هر ارتدى بلتاقنا هو صدقو هيقا قلي هر مركات المانتا حقا شي يكوير هر ارتدى بلتاقنا هو صدقو عرابو حليل ايو هيان قرين ناي عرابو حليل ايو هيان قرين ناي ايش استيو هذا كوا انا هيك دمرنو بالشوي هلفوها منا عرابو حليل ايو هيان قرين ناي عرابو حليل ايو هيان قرين ناي ايش استيو هذا كوا إنا هيك دمرنا بالشوي هلقوها منا حبا إيه تصالها هدفك هنا جارني أربطك إيه يا بدا مقوة ده جارنا حد إيه تسالة أدت كي نقارني أربط كي أيام بابا مكوة ده جارنا إركلا عطيتنا ما حيا من عربي عربي لبي وغوري أقبل مبري شوي قرني ما ظهروا كل شوي فدي الظهر هيك نقو كل شوي كل شوي قرني ما ظهروا كل شوي فدي الظهر هيك نقو كل شوي هل قفت غرا سنة ودن تادنا
حاجر كدا حاجر كدا دنتا دنا هو قبض وانا سنه دنتا دنا حاجر كدا حاجر كدا دنتا دنا هيجا قلي هر مركات المانتا حقاشي يا كويرا ورارتا دابد الكاغانا هو سدوغو هيجا قلي هر مركات المانتا حقاشي يا كويرا ورارتا دابد الكاغانا هو سدوغو عرابو حليل ايو هيان قرين نهاي عرابو حليل ايو هيان قرين نهاي ايش استي هذا كوا انا هيك هذا مرنو بالشي بلكوها منا عرابو حليل ايو هيان قرين نهاي عرابو حليل ايو هيان قرين نهاي ايش استي هذا كوا إنا هيك دمرنو بالشوي فلقها منا حبا إيه تسالها هدفك هنا القارني أربطك إيه يا مبدا وقوة ده قارنا حد ايه تسالة هدفك نكارني عرفك ايه يا مبابا اقوى ده جاية اركلا عطيك انا اوفو قلونا اشوف اوفو قلونا وانو قلينا اركلا عطيك انا اوفو قلونا ما حيا من هذه عربي وبيها وري أقبل مدري